kulanti waxaanu wareysan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka jiidii hore oo aad ka daawataan SNTV daljir ee magaalada Muqdisho galab walba marka laga reebo galabnimada Jimcaha qodobada barnaamijka galabta aan ku heyno waxaa ka mid ah horjoogayaal ka tirsan kooxda qawaarinta Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ku sugan yihiin kala cararay caruurtooda haddaba waa kuwa horjoogayaashaasi warbixin ayaan kaga haynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xabsi Cabdibare ayaa sheegay in sanadkan dalka laga saarayo kooxda qawaarinta Al-Shabaab qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo raadiga kooxda qawaarinta Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Ceel Cali Gasle oo dhanka waqooyi ka xiga deegaanka Ceel Cali Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha dhexe qodobada kale waxaa ka mid ah Sheekh Cali Macalin Axmed ayaa oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in khawaarijtu caruurtooda ay geysteen meelo ammaan ah caruurta kalena ay dabka gelinayaan iyagoo ka been sheegaya diinta Islaamka waraysi ayaan ka haynaa qodobada kale waxaa ka mid ah aragtida dadweynaha ee dhinaca WhatsApp-ka ayaad ku daawan doontaan ku soo dhawaada saaxiibyaal mar kale barnaamijka jiidii hore aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka sida la socotaan horjoogayaal ka tirsan kooxda qawaarinta Al-Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in caruurtooda ay kala baxaan deegaanada ay ka arrimiyaan iyagoo u diidaya in la askareeyo haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay waa kuwa horjoogayaashaasi warbixin abuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Mustaf Maxamed Axmed war cadeeya iyo wixii ka dambeeyey intii ay gobollada dalka si guud uga bilowdeen howlgallada 10 bilood jirsaday ee maleeshiyada kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab lagu dhadhansiiyey xanuunka gumac rasaasta iyo geerida waxaa sii kordhaya cabsida horjoogayaasha kooxda gobolkeedu sii dhacay ee Al-Shabaab soo food saaray warbaahinta qaranku waxay mar kale heshay magacyada horjoogayaasha qawaarijta ee wiilashooda cabsi awgood kala baxay furumaha dagaalka iyo meelaha ay wali haraadiga iyadoo horjoogayaasha badankood wiilashooda dalka ka masaafuriyeen si ay u tahriibiyaan halka badankoodna ay u soo wareejiyeen inay ku noolaadaan deegaanada iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka horjoogayaasha aan magacyadooda helna waxaa ugu horreeya horjooga Xuseen Cali Fiido Xuseen Dayniile oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa wiil uu dhalay iyo wiil uu adeer u yahay kasoo saaray furumaha hore ee dagaalka gobolka Galguduud isaga oo kala baqaya in ay ku geeriyoodaan furumaha hore ee dagaalka waxa uuna ula soo cararay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku aamini waayey in xitaa ay la joogaan meelaha uu baxsad ahaan ugu dhuumanayo maadaama ay suurtagal tahay in dhulalka hawdka ah laftooda lagu duqeeyo horjooga Cabdiraxmaan Al-Salafi oo kasoo jeeda degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah horjoogayaasha cabsida awgeed caruurta ay dhaleen kala soo baxsaday goobaha ay Al-Shabaab haraadiga ku yihiin inta u dhaxaysa Mubaarak iyo Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose isagoo la aaday deegaanada aanay khawaarijtu kaga sugneyn Koonfur Galbeed horjooge Maxamed Abu Cabdalla oo ah horjoogaha maleeshiyaadka qawaarijta Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka isla markaana kasoo jeeda magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan horeyna u soo noqday horjoogihii qawaarijta ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la xaqiijiyey in caruurta uu dhalay cabsi awgeed uu kala soo cararay deegaanada Jubbooyinka ee uu isaga hadda khawaarijta ugu magacaaban yahay inkastoo horjoogahan uu ka mid yahay kuwa khawaarijta aadka daacadda ugu ah haddana marka uu arkay xaqiiqda dhammaadka maalmaha kooxda Al-Shabaab ayuu caruurtiisa inuu ka badbaadsado door biday horjooge Ibraahim Sayid oo ka mid ah horjoogayaasha khawaarijta ee gobollada Jubbooyinka kana soo jeeda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey in caruurtiisa uu kala cararay deegaanada ay khawaarijtu kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka isagoo ula cararay dhinaca iyo degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose tallaabadan cabsida awgeed ay horjoogayaasha khawaarijtu u sameeyeen waxay isugu jiraan laba qaybood oo kala ah in caruurta yaryar ee ku kala nool meelaha ay joogaan ama ku dhalatay ay ula cararaan magaalooyinka iyo deegaanada ay iyaga aanay gacanta ku haynin si ay ugu noolaadaan iyo in ay furumaha hore ee dagaalka ka soo saaraan wiilashooda waaweyn si aanay ugu geeriyoon oo aanay u haleelin xabadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka waxaa xusid madan in haddii caruurta ay dhaleen horjoogayaasha khawaarijta ah iyo kuwa ay adeerka u yihiin ay cabsi awgeed kala carareen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab
ay bedelkeed jiraan caruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen hooyooyin iyo aabayaal aan wax lug iyo raad toona ku lahayn khawaarijta kuwaas oo ay dabka ku shidayaan isla markaana si qasab ah ku geynayaan furumaha hore ee dagaalka kuwoodana ay la doonayaan inay badbaadaan oo ay nolol sare ku noolaadaan dhowr bilood ka hor qaybo ka mid a magaalada muqdisho waxaa loo caal waayey waxaa loo yaqaano ciyaar weerada kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ka geystay qaybo badan oo ka mid a magaalada muqdisho si weyn ayay amniga magaalada muqdisho saameyn ugu yeesheen shacabka dil iyo dhac iyo dhibaatooyin kale ayay u geysteen balse waayadan dambe lama maqal markii dowladda federaalk soomaaliya ciidamo gaar ah amniga muqdisho u samaysay haddaba studiyaha waxaa iga sugan maxamed sheekh cali oo nala falanqeynaya ayaa weydiiyey su-aasha ugu horeysa oo ah muhiimadda uu lahaa qorshahaasi amniga ee lagu xasilinaya magaalada muqdisho gaar ahaan qorshaha ka dhanka ah ciyaar weerada sheekh solowow bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wa alaa alihi wasaxbihi wasalam waamirihi daabi hadi wastamsaka bisunnati ila yowmiddiin weli aad baad u mahadsan tahay ili wadaagad ili wadaagtay aad baad ugu mahadsan tahay adigoo tiviga barnaamijkaasi haddii gudaha u gala ayaan dhaweytoona si lwada ogsoon yahay guddoomiyaha magaalada dogo ah magaaladana muqdisho odayga magaalada muqdishon ah ayaa isaga iyo asxaabtiisa iyo intii la shaqaynaysa dee tilaabo sharciye oo loo baahnaaba yar qaadeen taana dee waa waajib bay ku ahayd rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ra'a minkum munkaran falyu waayiru biyadihi munkar ha yaraado ma ha weynado ilaahay iyo rasuulku waxayna amray in la zuuliya marka aad baad ugu mahadsan yahay munkarkii wuu zuuliyey laakiin waxaan soo jeedinayaa codsi iyo waxay noqotaba dee in halkaa looga harine ilaa barnaamijka say magaalada dee lagaga cirab tira in ay sii wadan taas umaan ku yar darsan lahaa laakiin aad baa ugu mahadsan yihiin waa tahay inkastoo maalmahan aanu jirin waxaad lahaydaha ku saabsan ciyaar weero oo amni darada qayb ka ahaa haddana su-aasha taagan ayaa ah sida ugu habboon ee loo joogteyn karo tallaabooyinkaasi amni oo ay qaaday dowladdu sidaaba is leedahay tallaabadaasi waa loo sii wadi karaa tallaabadaasi siyaabo badan waa loo wada karayaa wax mamuleyna looma baahan waxaa loo wada karayaa waa dhallinyarada de kolley magaalada unbay ku dhasheen dad baa dhalay famil baa dhalay waa la yaqaanaa ilaa ku abkabku isrusir baa la yaqaanaa soomaalida waa iswada taqaana maanta marka dee dowladda waxaan oran lahaa tallaabada fiican ay qaadeen isbuuciyan haddii laga dhaga iyo yowmiyan haddii laga dhaga iyo shahriyan haddii laga dhaga intaasi waa la zuuli karay wax weyn maaha bini aadanka sidiisba cabso ayaa wuxuu leeyahay zamankii la oran jiray qarnigii koowaad awsadkiisa ama aakhirkiisba dhe barnaamijkan oo kale waa iska yar jiray muslimiintana waa wax koow ku ah ma aha marba dee muslimiinta maraalad far badan bay maran ilaahay baan yidhi wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa fitnadee intay naa'imo tahay waa in laga baqdaa laska daya ilaahay dartiis ayaa fiican haddii hal mar lasoo toosiyey dhinaca kale inba wax ka soo rogma marka waxaan umalaynayaa taa maadaama hore u dhacday tii unbay ka yar dambeysa dhallinyaradana dee cabso unbay wax ku leeyihiin kolley kitaabka lihaa maantaan ku ogay malaha safaadkooda iyo dhaqaaqooda iyo dadnimadooda waa la arkay marka ayaan ogey si wanaagsan un qurxubad ma la sameeye yaan laga joogsin marba meel ha laga soo galo meelihi aan laga filanayn ha laga soo galo waan iska cirab tirmaya insha allah waa tahay marka dhanka shacabka aanu eegno muxuu yahay doorka bulshada kaga aadan in ay fahmaan wax kasta oo amni darro keeni kara iyo in ay ka qayb qaataan sidii loo suulin lahaa munkarka wallahi horta hadda zaman baa lagu jiraa oo shaksi weliba oo yar baqasho yar jirtana waa iska yar jiraa maxaa yeelay waddanka maraxaal fara badan baa soo maray maraaxishiiba weliba sa wanaagsan oo qurux badan looga kabsanin waxay ila tahay bulshaweynta soomaaliyeed gaar ahaan magaalada muqdisho sanadihii hadda ugu dambeeyay waxaad yar booda dadkan iyo is ahaanba u yar daaleno oo qalbiga kaga yar jirta in wax wanaagsanoo dowlad wanaagsanoo daacadaho dalkeed diinta dalkeed u fiican in la helo aad u jecel yihiin way ka yar muuqata laakiin nidaam yaroo oo systemkii barnaamijkay loo dhabeyn lahaayba weliba sal kale la helin taasna waxaan u malaynaya insha allahu tacaala sheekh yuusuf guddoomiyihii madaala ayaan ka yar sugayna maadaama meel fiicano waan ka bilaabay bulshaweynta soomaaliyeed gaar ahaan magaalada muqdisho in la qarsado ma aha waxii xaaladaasi shaqsi bini aadamnimadiisba wax u dhamay nafta marba yar bahdaa in qofkii aad ku yar dhaama saldhigii kugu dhow ama qofkii aad ku yar tuhumaysan in dowladda la shaqeynaya adu yar sagaar ahaan aad u yar qarsato ama u yar bixiso taas ayaa wanaagsan shacabku waxaanu sheegaya ama ku dhiirigelinaya
وف وليبا ده مسؤول ده لكذي ساي سهران تهي وواجب بان أوران كريا واحد دولة كريا لغسو غي يينا نغونين هاي راي دولة معاونة عاونات ومبين نغون كريسا هذي شعب كيبا ده برنامشي يرده هكسودان وطلابة كلابا نقادين ده دولة ده كي إيش يبال لكذا إن دك كم يالا المسواق قوا كريسا ما قران كريسا إن فرط الله ويرفيقا في عن مركا شعب كوهان أوران ليا إن برنامشي ده سي في جيغا يسميانو دلك دولة اللي إلاليان waata muqdisho waxa ka socday howlgallo lagu soo leenayo maan duuriyaha oo isna qayb ka ah falalka amnidrada ee ka jiray magaalada muqdisho in muddo ahna ay soo jireen maslaad hay si fudud ayaa loo soo leen kara wani waa barnaamijkaasi maan duuriyaha waxan waa wax umadan muslimiinta la weeyay intihaami baan u maleeynaa ila muddo dheer islaamnimada awaalkeed hor way iska yar jireen ee gaar ahaan magaalada muqdisho haddii meelay u farabadan wala sheeg sheegan oo maan arkin laakin way jiraan waxaa lagu suuli kareeba ila tahay ee waa in la dara sariya waxa la yiraahdo sariyada waxa weeyaan waa dadba la dagaal gelinaya oo ma dhalinyarada noqdaan oo dumar han noqdaano mashqaayiraba la siinaya shakhsigaasi waxa loogu talagalay in hool kaleba aan qabanan barnaamijyadaasi maanta si uu soo yar basaasi lahaayo asigoo la dareemayna marka de xaafadiiba de 100 qof magaalada maadaama ay iska tahay 17 degmo 18 degmo iska tahay degmo kasta waxa ku filan 100 qof in من dagaal yar loo sheego oo dhirigeliya barnaamijyadaasi raadiye liida taas ku filan taasna de waxaanu maleeynaa soo wanaagsan ba waa qaba karayaan maamulka gobolka badr wuxuu dhawaan talaabo ka qaaday dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka qaadinaya faafinta ashxumada bulshada dhexdeeda ah iyo maamulyaasha goobaha ganacsiga ma kula tahay in arintaasi laftirkeeda ay soo dadajinayso in magaalada maartay laga suuriyo dadka saas taa waxa weeyaan ayaan dhawaytay waan wad arkayney waxay noqonaysaa ilaahay ku sabata bixiye wax walba bilaabay leeyihiin gudoomiyaha ayaan dhawaytay ilaahay ba waafajiyo meel fiican qurux badan ayuu ka bilaabay Soomaalida de way yar waxa la oran jiray 100% waa muslimiin lagu tilmaamay jiray laakiin sanadahan dambe waxaad u maleeyneysaa in sheekadooda oo bad yar dhaaftay ba la moodaya maxay leey munkarka hadii mar waliba dad dusha lagu sameeyo markii ugu dambeysay in naftirka ba ku yar saameeyo laga yaabogta taasna waxa u maleeynaa in dadkii awaamirta lahaa ay ka yar gaabiyeen culimada diinka boode Soomaaliyeed number 1 ha u ahaadaan masajidii waa yar waa laga hadlay jiray mashaariicooyinka laga hadlay jiray wadooyinka sakagtay laga hadlay jiray waxa hadda waa la joojiyay maxay yelee waa shakhs kasta bada uu is yar dhoobayo waa sir qariyo absi waxa ka taay ma garanayay marka taas waxa weeyaan inay culimada Soomaaliyeed kaalin ay ka qaataano samaacadii weyneed jiridka emailahaas in la soo baxo dadka la wacyi geliyo meeliyo waxa ay lagu yirtay huma inada bahala lagu rakabo dawladda maanada yar kaabta ama lajinaba la sameeyo oo lajinadi oo munkarkana reebaysay macruufna faraysay ba la sameeyo dawladdana ka warqabta saas wal lagu suuli kare baan sidaa culimada Soomaaliyeed waxay la falaan yihiin wacyi gelinta diineed iyo dhaqanka suban ee bulshada masladahay waxa gaabis ah dadka culimadu maadaama dhaqamo badan ay soo qabeen muddooyinka ugu dambeeyay culimada Soomaaliyeed kulay wadanka ulmo far badan ba joogto oo allaamine qofka culimaga naftirkiisa de hadii garbihiis waxba ka yartuumeyna ma garbihiis ba la joogjoogin waxa laga yaabaa in naftirkiisa yar baqashiir gasho laga yaabaa si hor u sheegnin waxa weeyaan xaq in laga aamuso in la leexiya in laga aamuso way jirtaa laakiin in la leexiyo ba yar qaldan marka wadaadaha Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho ku jooga waagii hore kelmadooda waa la arki jiray laakiin hadda sanadooyinka haddii ugu dambeeyay waa yar cabsii waxba yar gashay baan u maleeynaa inkastoo sanadkii haddii ugu dambeeyay intii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka dhex madaxweynaha ku gooyay yar mood inay soo yar kabcayaan aad moodo ay kana de dhirigelintu waxay noqonaysaa in masajidaha inay muhaadarooyinkii ay hor u sii wadaan wadooyinkana aan soo istaagano ida ayuuyinkana ay si taqaano munkarku wixii yahay qabadiisa wixii ka dhalanay ay waa dhirigelinta si ay sameeyaan de laga maarmaan weeyaan markii ugu horeysay ayaa si nabad ah loo sameeyay lagu sameeyay loogana ciday magaalada Muqdisho kadib dadan dheer ah oo ay bixiyeen laamaha amniga dawladdu maxay fariinaha oo dhinaysa arintaasi taa waxa weeyaan Soomaali waxay ku maamahaa reer muwaafaqad oo ay ka dhanyihiin reer mukhaalafan habaar way ka dhanyihiin ba liiri taas waxay saansan u tahay in Soomaaliya midnimadeed iyo isku tanaasulkeed iyo
وناجي لغوية قارئين يدب وصوص بولانا يبا أي وطهي دليل إن عكلا كورن هو قال كأيضا كيقولها لقى قارئ مدوي كودن بي أي دولة ودي يكود ضد كديانك لنا عسيد كل أي وحول ببلاء أمي ربان من فيليا هرمو ما نشجعني شيء هذي مرة بلاوة وسكر ما نيا وحول بنا لكل أجل مصمم أما شيء كستبر ذي مظل أما وقت له قدري أيو ليه هاي دولة الناس يقولون لك سنو أيات تلعب أو قادي تلعب ذي ذنده وحيرهم بأو حري برو ملايين كل اللي لو بلوا مسدح بلو حكير بأو حري أنت هسين وحان رجينا هنا إذا كده لنا ما كحي صدعين هقولي استبر ليه هاي إن أربعها شباب كوحان تعال هنا الحب بدنا كيس شاب بدنا يا سوق قارم ديكو بدنا بي الشباب دي جانا فر بدنا نقعنتو ذا يا كم حي إن خلاف بنكو أو سوق اللي حجري مثلاً هاي أريمها صدام مكلا سكوت دارو وحموشنا يا نبات جوكي كوحدة خوارتها على الشباب ده كوحدة سيد ده كله انت إلهي وعلف ذي وعلم ذي ودن كصوماليات كله إله شنيت طمنش اللحي طمن شنيو طمن سنة ملحي طمن سنة أيام وملايين يا ده وقت جود مير بقصه بالله وديو مربى أي هانجر أمام فيلايا إن ده شوكة هاين لكن سنودين كده قدام بيس قارحان سنة كده قدام بيو واحد مودا إن جيبوا جودة بده وقلوبهم شطة يكون عادي أي لواط أركيا أنتي حرصنا ده كله وها إلهي كرجهينا إن سوى نفس نقوله بعد ومضى صومالي أي كل عفان تاس أيام رجينا واحد كور تعمل دوك ولا ماذا يضيع كذا كعقوة خبرتي على الشعب وحنص أنا قوة أنا دين تكبين شجعان ضد كبين وش شجعان يجو أديك سنة يا كتاب إلهي أيام الدفاع إن ضدك معرفة الحرب إن دين الإسلام حكومة منه دوك ولا ماذا يعرف تحصل ضيع لنا كي يجلين تبرشة كور كل يوم تنام كاسي دين واحد ما أنت أوجيهين مالها أما هذا أوجيهين ند كل ينك شيدان هاي وحال أورنجري واجي هوري وحو كل حنا ولاي بلي شيدان ملائكة إلهي أيو كم ضحى بلي ما كل حنا كل حنا ولاي ملائكة وحال نوش يعني كعلم بدنا هذا علم اللي كل إنا علم اللي ما بقوم علينا يه أنا وحكم مثالي كريبة ولا قدر أنا للجهنم كثيرة من الجن وروب الله يفقهون بها ولا معيون لا بسرون بها ولا ما لا يسمون بها ورايك برهم أضلوا إني أيهين تاس أيا كل آمن سنة هاي وحد ما أنت إيش بالدين أبا وضنينا ين أيك حد ده ملها ما هي لي إلهي أيضا فربنا بده ومدنا سجى أبورتي كحد لي وهديناه نجد دين أسجى جري أم لو شينا ولا أتينا كل نفس هداها لو شينا كل نفس هداها ده إلهي إنك استوى ده إني كون كان هذه الدجال جوكت أسجى ده حالة ده سيك رالا أنكو هينا لكن هو حقن إلهي أو قدرن أو أزلي لقدري ما هي لي نبي له نوح وهي كهري دت المصنعين أم بيوضعهاين وح قال لي مشرين لكن نبي له نوح زمن كيس وهي كدم بي أيا لما ده سيود أيا لقلا قال لما ده سيود قلا قال استنوا بالسنة الله بيت هاي بركنا من قاسي ما دام ده سومال إلهي ده كوحبسي يبا رأسنا إسكير جوك جوكن هذا ده وح وما لينا من فيليا ده بيعقد هذا المريا degaad ay joogan runtii waxa la soconaa in dadka jooga ay ku dhibaateeyaan isgaarsiintii ay u diideen gaar ahaan dhinaca technology-da markay noo hadlayno internet-kii sidoo kale in dadku ay la socdaan caalamka waxa ka dhacayo dhinaca television-adii dhibaatooyinka soo dhana mas'uulada shabaab waxay u sameeyaan in aysan dadkaas maskaxiyan iyo aysan wax u fahmin oo ay noqdaan dad inday dhigla أدوا ما حصلت هاي زمن كي حجاج ابن يوسف الثقفي وطنا ما كان ده أبتر قاضي إيو إني حجاج يكون أبتر سلام روما لينا يا حجاج ابن يوسف الثقفي وحوها رير الشام وحوها نما كان رير بني أمين وحوها واجي السجد شوقي أيا عبد الله مروان أيا وطن كمركزي هاي استي موالك هاي مدحوينه كها بقال هذا مكيل يراد وكعبد الله يكون تالا صحابة الرسول الله أيا dankaasi bar intay ka yimaaday inba Iraq meelahaas intay ka yimaaday magaalada Makkah intay xasri sameeyay ila 517 cish ayaa halkii de umadii go'doomiyay markaas wuxuu oran jiray warnankii ka soo baxa Abdullah ibn Zuhair aktis ka soo baxa oo haqta yimaada aamin buu oran jiray muslimiinta de markama adama 517 cish go'doon la saaray de dad lucufeen waa iskaga badnaayeen oo saxaabada rasuulna iskaga badnaayeen dadkii ba waxay sameeyeen xaqqi xajaaj wala wada dagaalay hadaa markii loo wada dagaalay kadib عبد الله هوي ديس نوحي هيد أسباب التبي بكر مصدق يا هيد كده هوي ديس بقى أنت لا تشتيب ورو هاي وان عرر يا بولا فكر كده لا سامي قال يا أو ما هذا هيد بعد ما هو صحابة الرسول الله محمد هاي وان رسول الله عليه السلام إنسان وهاي وتريد بكر هذا هو حري وهم كبعنا يعني كم بركة الله وهم إني إيش صورة وما يعني كبعنا يا بولا
maamada markaas waxay tiri war neefka ariga hadii xaraga laga saar la gowraa xaraga markii laga saaray miyuu dareema karay waa mayde neefka markii la gowraa xaraga markii laga saaray lama dareemayo marka ninkaas uu jeedka soo xuqo ahaa sahabada rasuulka 420 kun buu dilay gacantiis ku dilay ama amarkiis lagu dilay hadalkiis wuxuu ahaa ilaahay iyo rasuulka siiyo janno iyo nadaan danka ma lahayn inay dad xukun u ahaa wax kale danka ma lahayn marka qoladaana de kulli ninkaas umbay ku aqbarsadaan sidaas umbay ula jeedaan lafii dalaalin baciid in lafii dalaalin maween umbay ku sugan yihiin de muslimiinta de ku dhex nool way ku qasban yihiin de awaamirti haladaas la saar maadaama shakhsi daciif iska yahay oo dishow ka ahayn iska tabar darin yahay waxii xaaladaas ninkii dhakada ka saaran oo de amar waa iska qasban yihiin maxay yelee damahood iyo aruurtood iyo deegaankood iyo xoolaha ay ku badbaadsanayaan taas de ay ka dambe kuma laha damankeena de kulli wadanka way dhaafeen insha allah aad iyo aad u mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa maxamed sheekh cali oo ila falanqeynayay qodobka falanqeynta ee barnaamijka jiidda hore qodobada kale ee barnaamijka ayaynu galaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare ayaa sheegay in sanadkan laga saarayo kooxda khawaarijta al-shabaab guud ahaan dalka ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay dalka ugu maqnaa gudashada cimrada ayaa maanta isaga iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in sanadkan uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda soomaaliyeed muddo gaaban gudahood kaga safayn doonaan haraadiga kooxda khawaarijta al-shabaab ee dhibaatada ku haya dadka shacabka soomaaliyeed weli barnaamijka aynu ku jirnaay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dibuxorinta deegaanka ayaa howlgal lagu baacsanayo haraadiga kooxda khawaarijta al-shabaab ka sameeyey deegaanka ceel cali gasle oo dhanka waqooyi ka xiga deegaanka ceel cali axmed ee gobolka shabeellaha dhexe ciidanka ayaa cagta mariyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen argagixisada oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah weriye cabdiwaaxid maxamed oo ciidanka la socda ayaanu ka wareysanay howlgalka maanta ay sameeyeen ciidanku waa mahadsan tahay cabdiraxiin ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa kumandoska sanad iyo ciidanka dib uxoreynta deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab waxa ay saakii ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo ceel cali kile oo oo timaado degmada waa deegaanka ceel cali axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey maleeshiyaadkan ay markaasi isku horeysanayeen halkaas oo ay weerarada naflacarinimada ay kasoo abaabuliyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumandoska danab iyo kuwa dib uxoreynta deegaanka oo ka war helay in maleeshiyaadkan ay markaasi goobo ay gabaad ka dhiganayeen oo ku yaalay deegaankaas saakii aroornimadii waxa ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen deegaankaas walow maleeshiyaadkii khawaarijta argagixisada al-shabaab ay isaga carareen maadaama ay u babax dhigi waayeen awoodda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dib uxoreynta deegaanka kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada al-shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobollada waa shabeellaha dhexe iyo galgaduud howlgalkan ayaa waxa uu markaasi howlgallada kale kaga duwanaa dadka deegaanka oo si dhow ula shaqeynayay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dib uxoreynta deegaanka ayaa waxa ay mar waliba fariimo kala duwan la soo wadaagayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyaga oo markaasi goobaha ay maleeshiyaadkan amaba ay deegaankaasi ay ka degeen waxaa goobaha qaarkood maleeshiyadu ay ka sameysteen baco oo markaasi xilliga roobka maadaama xilli lagu guuljiro roobaad ay tahay ay kaga gabaasanayeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dib uxoreynta deegaanka ayaana gebi ahaanba cagta mariyey fariisimo ay maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada al-shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi cabdiwaaxid dabcan meelaha maanta ciidanka xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan kumandoska danab iyo xoogga deegaanku ay ka sameeyeen howlgallada dad ayay ku dhibaateeyeen kooxaha khawaarijta marka haddii ay jiraan dad aad la kulanteen oo meelahaasi dabcan ciidanku ay ku gaareen iyo waxyaabihii ay idiin sheegeen waa mahadsan tahay waxaa jira dadka qaar oo aan markaasi ay la kulmeen saraakiisha ciidanka kumandoska xoogga dalka ee danab waxaana ay kala hadlayeen dhibaatooyinka ay u geysteen maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab oo ay ugu horeyso hormar la-aanta ka jirta deegaankaas haddii ay ahaan lahaayeen adeegyadii goobihii waxbarashada sida dugsiyada qur-aanka
iskuulaadkii oo gebi ahaanba ay maleeshiyadan ku diiday in deegaankaasi ay ka hirgalaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in xoolo ay si qasaba kaga qaateen dadka ku dhaqan deegaankaas. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee deegaanka waxaa ka mid ah in deegaankaas uu yahay deegaan aysan marnaba wax horumar iyo waxyaabo kale oo nolosha asaasiga aysan u ogolayn dadka ceelal biyoodyadii ayay ka duugeen oo dadka ay cabi jireen, taasi oo nolosha ugu maaragtaa muhiimsan ay ahayd biyaha. waxaana u sii dheer in dadka qaarkood ay kula canjabayeen in haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo gaaraan deegaankaas ay isaga guuraan, haddii ay sii deganaadaanna ay iyagu markaasi dhibaatooyin ay u geysan doonaan. walow hadalladaasi iyo kuwo kale oo markaasi dadka ay kula gabodfallada ay kula kici jireen dadka shacabka oo iyagoo la hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumandooska danab ee saaki howlgalka ka sameeyey deegaankaas, waxaana ay la wadaageen in dadka qaarkood iyagu kal horeba ay isaga barakaceen xarunnimadii saaki deegaanka markii ay ciidanku ay ku soo wajahnaayeen, iyadoona maleeshiyadan argagixisada Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay iyagu dadka shacabka ay kula hadlayeen oo ay dheegeen in ay gebi ahaanba isaga guuraan. taasi dadka deegaanka oo ka dhagaadeegay waxa ay maanta soo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee saakii lagu reegay deegaanka Ceel Cali Dille oo kamid ah deegaanada ay maleeshiyadan markaasi goobo saldhigi ay ku lahaayeen. waxaana deegaanada qaarkood saakii aan sii marnay ay ahaayeen kuwa dhammaan dadka shacabka ay isaga barakaceen. walow deegaanka Ceel Cali Dille oo kamid ah deegaanadaasi ay dadku ahaayeen kuwa degan xoolahoodana markaasi ka waraabsanayay qaarkood ceelal biyoodo ay qashinka ay ku rideen amaba ay duugeen ayay xilligaasi ku hoolanaayeen in ay ka saaraan qashinka. Cabdiwaaxid, bal waxaad sawir guud ka bixisaa nolosha deegaanadii maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallada ka sameeyeen dadka ku dhaqan iyo sida jawiga guud uu ahaay mar haddii kooxdii qawaarijta halkaasi isaga carartay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaankuna maanta ay gaareen? dadka ku dhaqan deegaankaas Ceel Cali Dille waa dad maaragta dhibaatooyinkii ugu badnaa ee muddooyinkan ay wajahayeen. waxaa ka muuqata dhibaatooyin dhinaca adeega bulshada haddii ay ahaan lahaayeen waxbarashadii oo aana deegaanka ka jiran, sidoo kale dhaqdhaqaaq ganacsi oo deegaanka ka jira ma jirto. waxaana dadka xilligan inta ugu badan ay wajahayaan maadaama ay dadku yihiin dad xoolo dhaqata iyo beeraley ay isugu jiraan ay maleeshiyada qawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay dhibaatooyinka u geyseen amaba ay kala dagaalameen ay tahay xagga nolosha, iyaga oo sheegay in raashinka aysan awoodin in xilligan ay iibsadaan. walow dadka intooda badan xoolihii ay markaasi dhaqanayeen ay maleeshiyadan argagixisada Al-Shabaab ay markaasi ka kaxaysteen, iyaga oo markaasi ugu yeeraya waxyaabaha baadda ee dadka ay ku dhacaan sida sakawaadka oo ay ku qaraabtaan maleeshiyada khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. dhibaatooyinka marka dadku la kulanto iyago waxa ay waqtigaasi ku sheegayaan in nolosha tan ugu muhiimsan ay tahay biyo iyo raashin, midna aysan haysanin maadaama ceelashii ay ay markaasi ka aaseen maleeshiyadan, raashinkuna ay markaasi uu yahay mid gabaabsiya. iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ee saraakiisha maanta ee deegaankaasi ee howlgalka ka sameeyey baa ka codsaday in gargaar markaasi lasoo gaarsiiyo, maadaama dadka qaarkood tuulooyin kale kasoo barakacay ay deegaankaasi ay ku sugnaayeen. Cabdiwaaxid, fariimaha dadka shacabka ah ee kooxdani dabcan ay muddada dhibaatada ay ku haysay ay soo gaarsiinayaan ama ay la wadaagayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddii aad wax nooga tilmaanto? fariimaha dadka deegaankaasi iyo dadka kale ee deegaanada kale ee aynu maanta gaarnayba ay ku sugnaayeen waxa ay ku qutumeen amaba ay la xiriirtay in markii maleeshiyaadkan ay si dhuumaalaysa ay ku yimaadaan deegaanadaasi dadku shacabku ay lasoo xiriiraan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo ku hirgelinaya in maleeshiyaadka ay markaasi deegaanadaasi ay kusoo dhawaadeen. waxaana had weliba saraakiisha
يصعب كقول عن ديانة داسي وكذا حياة إن أي شعب كسر جديان وحياه يبتوين كجيسانيان ليش أتك غواريش أرجع شد على شباب فراكيش عيدا كحوق ذلك صومالي هذا أي يو وح أي وما عن عريان عيدا ما ذا دي بحرين تديجان ك يو مركا شيء ديجان ك سوين ولعان يتحدان وكرنا يه كواس عيدا كحوق ذلك صومالي هذا مركزي كعاون يجهوين ك أي ليش أتك غواريش أرجع شد على شباب أي كله ما ليسنا يان وأنا فراكيش عيدا كحوق أي أمة عريان شعبك ديجان دي مانتا أي هنا ماذا حلوك دلك صومالية يكون دي بحرين تديجان كأي كلو ريجين ليش أك خواريك أرجع سد على شباب كان هري ديجان كحال على حمد وكان دعاء ديجان هذا سلجيد هو يقول هاي ليش أك خواريك أرجع سد على شباب وحد ما كان شيء سوونا وكم دعاء ديجان هذا هرم مرة ذا كلو دون يكون تلعب سدي ديجان كمانتا أي هنا ماذا حلوك دلك صومالية ده يلو ريجين كراكيس وحاي شيئين إن مال ما سوى سحت الذي هبقين دونه الذي قيل كلا دونه بلسدة أي قبعنا عيين كوا سوى شيئين إن سيدخسلة أي مكان شيء أسوى قاسين دونان ديغان كاس أن عبد واحد أقود دنبينتي أن بل واحد شرح ذا ديغان نداني ملاه هوسي مادان مدام هول قلكو أدو حوق بدن يهي وكاس عضوه قبل هذا هيران قل جدود يسوع كله قبل كشبل هذا ده مرك ديجان كمان تعيدن كل قل كقسم يين إن قبل أهان إن حجوا هاستجا. وما سمعت أي ديجان كسدع شكتي بعيد مدى حلو قد القسم على يد وحاء يبودان إن حول قل كله دون كواس وقسم عن يا قبل هذا هيران شبل هذا ده يقل جدود ديجان كمان تعيدن قارنينا وحاء وكم يدي هاي deegaanada hoos yimaada deegaanka Ceel Cali Axmed oo markaasii deegaan aan hoostaga gobolka Hiiraan maadaama ku dhawaad 70 kilometer wax ka yar u jiro deegaanka Maqokori oo ka mid ah deegaanada markaasii ka tirsan gobolka Hiiraan sidoo kale waa halka ay kala qaybiyaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay markaasii deegaankan uu istaraatiiji u yahay وحنا عيدن كحول قدر كصوماليات وانا على يودين أو القلو أي كوب عشان يين عراديق ملاشيات ك أرجع حسد على شباب قواس وكله ما ليسنا يين ديجانا ذا فرق سيرس كأي كدوس ويهين قبل ك إيران يو قبل هذا كلام كحيران ديجان ك وحاري عيد مدى حول قدر كصوماليات أي مالين كور أي لو ريجين ديجان لقوا مقعاب إل علي ومركزي إن حسن أو كم يد ديجانا ذا البيوديا ذلا يعني ملشيات كم ترى كترس كي الشعب أيشيو كل باتين جيران شعب كقول رقم ديجا نداز وحنا حتى أبو غطا هو ملشيات كان أي ذاتك ديجان كو ما دام أي كل جيران إن هو كودا يقاتان بس كنا دعيان ملشيات كخواريت أرجع تدا الشعب ديباتوين ككواي شعب ك ديجا نبضن أو كترس عن قبل هذا جيران سب الله دحيه بالجلود وحا مركا فيها وقلدا في قلوين كسوري إذا مدى حوق دلك صوماليات ديغان نكالا أو دينا عا قبل كبير قدود كاران ديغ مدى قلعات ينوحا وقلدا كسميه إذا كا قرقر يسيدو كلا إذا مدى كما دوس كا دنب ويغوز قرب صانية قواس أو ساكي ديغان كعيل على أفراح وكم يدى ديغان ندى هوسي مادو ديغ مدى قلعات أي إذا مدى حوق دلك صوماليات قرب صانية كسميين أو قلدا وحنا ديجان كاس وهاي ديجان مين مهاب ليشيات كا ما دام ديجان هذا كله سدع عرس وهنا وهاي ليشيات كنا كل ما ليسنين قبل عام باي سبب حين يغو أب عليه ويا ود إذا ماذا حوك ذلك صومالي كل شيء ما دول ديجان كبوعه ودين عجين كوبيج سبب له وحينه وقلك وده إذا ماذا حوك ذلك صومالي هذا قرعان قلت هذا سنة بخير تطبي اللواتنادي إذا ماذا دي بحرين تديجان كا يرو مالين كور مليشيدان اي اسكو دايدي ان اي ويرر كسو قادان ديغان كعيل علي مركا نشير علي معلن احمد ايا والله اللي ورباهين تقالك الصوماليات ايا شاقي ان خواريتو عروتو دا اي جيسين ميال امان اه عروتا كلانا اي دبكا كوش ديان ايغو كبين شاقي دين دي ابراهيم دين دي اسلام وليهن ابراهيم عادل محمد ايا خطكا تلفون كوري سي شيغا وهاوي يه دونكو وهاوي يه وان لغن
واقرتي وانا مو مسلمين كبحي اسلام ما افها مسلمين كبين الشيخ هيان يهود دلو اذيك هيان مسلم كبير دين تزاق سيوبا بين الله عين بيك الشقين هيان اركا يحبو كلف الربوع الوليين ايه مارتي اي وإذيك هيان اكيد اليهود دلو اذيك هيان والقصاص دكتور قلدان والمسلمون كسارة وحيد باقيان يوحك أنا كبيان بي زمان فارك عروس الدكتور قلدان وإسلامك باقيان والدين تمسوك أي باقيان تدبل لمن الباقيان جيت كبوائيتا سنتا سابقا لفيس لمن كباركوان لمن صوت السبي لمن هو الأجيدين يكتو هذين مهيوين فارك ساسوين وأقرتي إن معلن وحن ربا إن عرور تودي خواريتو وقارهان هرجوغيا شودي إن وحيجي يا دلك دبديس أما ميلاها نبدك أه دلك إن أي جيان وحبرشو أي سيان لكن عرورتي قويسوسكا كلا صوماليادنا دبك أي كهوريان أرنتا سيمحالوغو معنين كرا حبيب علينا يوم حبيبية إن مكو واحد أجل إني اللغلان في زمان أجل إيا رورتو إني اللغلان قوموا لك الصومالي لك أي باب إياه بينا من جدلت وإنتاس بحكرا معها إيمان التأييدات كدن للمدن الباب إياه إيمان كإسلام نبني الدين تبصوك أي باب إياه إيمان إياه أي رورتو اللغلان وحكومان وأجل إلي وحقنان أجل إني اللغلان way ay ka soo raayay way jilaystaan yaa ayiga leeyu eeyga hayo oo markay saaro wiijiska waa intaas aan maxay marka u sheegayaan hadii noloshaasi iyo raaxadaasi adduun ay rabaan in iyaga u gaar ahaato in ay diin u dagaalamayaan taasi miyaanan ahayn mid awalba ay afka kaliya ay ku sheeganayeen waaye الرسول بشر عليه السلام ويري عليه السلام والسلام يبعون لك كتابك الوجرة وعجر هذا كتابك اسكو حكمها يا فانسي وليس من شيء شيء لكتابك كما هايستان وعي كايستان دين تسلام كل ماركو ماركو جيت كانوا هاوية ايه ماركي إني أنا مودي رمان أو مسلم شق بناية يا ديس إنسان شاسين تجيني معايا مودي أنا كل أبغي أنا في مي كير أيام في مركز أنا كل لوك أتو مركز واتر كي كل دايا لوك كي كل دايا أرور تيو أنت مانجا تيو أوين كيو بمار تيسلو مسلم لا أو أو مسلم لين مودي وإنه ترسمي ما تلميذك ويبارك ديت كتبنا يانو ديت عشاقنا يان وابيان تقسيم أنا ذاتك أنوح من قرصة ومن قابك المارسي وقاطن إلي دي وناسي للمارسي بارك بارك الساسمية بارك هذا المارسي إسلام نمان إسمك شوق بليت هذا الكود اللي يجي معي حبلك أخي سماعي وقران معي تاب بكتب مسلم نمان يشاهدنا يانو كتابك يشاهدنا يانو ما أنا بنت اللي وحبا ما يستان لغا شغي وعبيره أي هايستان وما يستان بلاك كتابي واقرتي أين بلدا يانا عبوتي أمينك يبتك أنا أفكرين إنه ما أنقابك واسي بلدا يا مرك تاسي نامينة كتر كران دين تسلام كتب واقرتي
ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay khawaarijta ay la dagaalamaan iyo tele i tusaale maxaa siinaysaa? Waxaan u baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inay iska difaacaan nimanka khawaarijiinta mujrimiinta cadowga ilaahay, cadowga diinta, cadowga usluubka, cadowga dowladda, inay caruurtooda ka difaacdaan maahantigooda, ka difaacdaan diinteeda, inay ka difaacdaan si wadankooda, waa inay iska difaacaan maaragtay saasaan ugu baaqahayaa. Haddaynaan iska difaacin waxa weeye mustaqbalkiina caruurtiina, haddiinan difaacan caruurtiina waxay oganayaan waa la qaraxiyey. macalin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu qoriga u qaatay dagaalka kooxda khawaarijta Al-Shabaab kadib markii ay dhibaato u geysteen walaalkiisa la dhashay. Waa kana Cabdisalaan oo ka hadlay arrintaas. Bismi illahi raxmaani raxiim. Aniga walaal waxaa la yidhaha Cabdisalaan Macalin Maxamuud Cadow. Markaygii hore aniga nin ganacsada ayaan ahaa. Halkay ganacsi ku leh? Beledweyne Kenya, meesha la yiraahdo Dubay, ilaa gawaari iyo waxbaan kasoo iibin jiray, biraha baabuurta, oyelka baabuurta, waxyaabahaas ayaan ka ganacsan jiray. Kolleytaba barnaamijyadaasaan ku jiri jiray. Qof iska faham moosoo hadda la yaqaan oo gobolkana laga yaqaan ayaan ahay. Muddo dheer ayaan shaqadaas ku soo jiray. Markii dambeetana haddii waa ijeedaan qoray inaan maanta ximbaarsana. Marka intaadan u gudagelin dhinaca kale, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo nin adduunyadaas ku dhex jiray oo ganacsigaas hayay ayaad ahayd. Maxaa kaa soo bedelay dhinacaan? Hadda waatan waa tuutaysan tahay, qorayaad dhabta kuu saaran caligeney oo meel waxaad joogtaa oo hawda. Maxaa kalifay arrintaas? Waxaa kalifay nimankan khawaarijta ah ayaa maalin maalmaha kamid a walaalkay aniga ila dhashay oo ninkii nabadoona noo ahay Cali Macalin Maxamuud Cadow la yidhaah, ayay nimankan khawaarijta maalin maalmaha kamid a wixii ku dhex dileen magaalada Beledweyne. Nabadoonkan deegaanka nabadoonkiisu ahay si guuduba nabadoon famos oo ku ahay nin aada loo yaqaan oo ahay nin dadku ay jecel yihiin oo ahay nin hadda dulmi ama qaab kaleeto ku shaqaysta ma ahayn, nin ama mooryaan ama qaab kaleeto ku shaqaystana ma ahayn. Walaalkaa adiga kula dhashay? Aniga ila dhashay, hooyaday aabahay dhaleen. Dadka ka weyn? Nin iga weyn oo aadiga weyn oo aniga noo weyn, reerkan weyn oo ah. Walaalkay markii Beledweyne ay buskoolad kula dhex dileen Nuur Hawaad gudihiisa, masaajidka Nuur Hawaad, farmashiyaasha ku hor yaallo u dhow ayay ku dileen. Markii ay dileen yaa dilay ninkaana la yidhi isbitaalkan geynay meydkiisii. Ummaddii khalqigaada meesha isugu timid ayaan waxaan ka codsaday inay faatixada ii maraan, inuu ilaahay subxaanahu watacaala ninkan wixii dilay, hadday qabiilnimo loo dilay, hadday qaab kale loo dilay, in walaalkay wixii dilay inuu ilaahay fududeeyo fursadna uu isku kaayo siiyo inaan is arago. Ummaddii faatixada ii martay ilaahay waa igu guguleeyey. Nimankiina way sheegteen qabriga ayadoon la gelinay, waxay yidhaheen ninkaas wuxuu ahay gaal, annagaana dilin.
أبابلون وعيدن كقرن ككمدة هي رج أو معويس ليه وأنا نو كمدة هاي أنت بقى ولا الكين من كيد لي سيدا عن أجهر ماني ولا ليارو قرب سيان كوري خير الله سي عيد مدى حوج رج كمدة أيام إسبير سنني وأنا إسهل لني أديك رج سد حيل عطني ما هنقولني لا بجارنا وقعدني وحن كويرني ماشي ليه هذا بو عمل ليه أو أدي أنا تقاند إني كم ها ماشاس وهاد نبكو ماشوا هاد كجرا أنت بدن أجازة ماشاس نكو ورني أديني من سدحيلا تن وفاض عمله كسر دلني ديا سديدي طبعا عمله كده ما تسيدنا مغلي من كاس مركب ماشاس أيام كوكا لتقني ما لنتاس سراكيش أنا دعيه ما ده رج كمده وأجيهن وأو إمدي أيقاسين لجوجيون معناها ملك كانوا هاد اللي جلي كانوا أما قبل لقدر يكرا إيسين شريم تلسك عيدا كان جوجي سيد حسن عيدا ما ضو راسه دي إلا ملك استبير جديد مل والب والله عليه دب عراين تهلكاس أنا كسر وندي غير كي إيو ديجان كاجي سيد حسن تجنعسي عيدا هي زتي وما كوجدم بيسه والله جنعسي ee reer maalintii walaalkay oo dhintay ayaa aniga ugu dambeeyay duruuf adag iyo dhibaato badan ee wax walba waan la soo kulmay intaasna macnaha sida dagaal qabiilo inta maanta dhamaado ama la heshiisiyana kama dhicin dagaalku wuu iska ballaartay meel kasto ay furum ka furantay sidii ayaan ilaa maanta aan u taaganahay waxaa dareerkeygi intan ku laabtay ama aan xoolo soo shaqeyn ula laabtana ma jiraan maalintii ilaa hadda aan dagaalka bilaabanay lacag $24 ah dhaqaale ahaan marka liina aniga isoo marta $24 waad garan kartaa qiimaheeda iyo sida ay tahay awalna wax laga yaabaa in yumi $70 $100 inaan isbeendi garan jiray isticmaal jiray isticmaalkaygu yaraaday dhaqaale ay kam isoo galanay ma jiro waka marka intaas oo dhan waxaad u dooratay inaad dalkaaga difaacdo oo dulmiga walaalkaa lagu galay oo kale aan qof Soomaaliyeed ama dib loogu go'o aha intaas ayaan go'aansaday dulmi kale hadana sameeyeen oo halkaan ayay waxay ku laayeen dad walaalahay ah oo ehelnahay oo heybahan hadana aan isegno ay sidii walaalkay u dileen dulmigay u dileen si ka darano arxan daraadan uu laayno bil aadnimada xitaa aysan macni dhimirku uusan ku sii karin halkaan leeyna afardood baawur iyo naf iyo maal ayaa halka lagu halaagay dad 18 qofood ay ku dileen waxa ilmo saxiira ku jiraan oo 3 caruur ah marka maalintii ay taa dhacdadaasna way u soo joogay xanuunka badan qaraxyada ogeeda magaalada balad weyn hadda in lagaaga sheekeyn intaas waa filaya hoos indhahaagana ku joogtay aqligaagana uu soo joogay nimankaanu cid inay noolaato ay rabaan ma jirto nimankaanu bil aadannimo xitaa ma aha wuxuu cid walba inay nim aadan deegan aadan wadaagina dal aadan wadaagina xuduud aadan wadaagina xidid aadan ahayna waa gara kartaa oo rabo in gabadhaada adiga naftaada maalkaaga wiilkaaga inuu ku shaqeysto yarka qarax ku xiro nimankaas ayaan aniga aansaday in aan shahaado aakhiro aan uga raadsado mid adduun waxba tarimayso marka dabcan xilliga halganka aad soo bilowday ilaa iyo hadda waqti badan ayaa u dhaxeeya maxaad is leedahay ilaa iyo hadda wax xaqiijisay wax badan ayaan xaqiijinay ilaahay ayaana ku mahadsan ciidankii aadan yabaal wax ka xurayaan ku jiray ka qabtay qorigan dhabta ku saaran goormee ayaad is leedahay way ku habboon tahay inaad iska dhigto waxay ku habboon tahay in
Soomaaliya horta amnigeeda la xaqiijiyo ilaa magaalo kasto dad kumanaha isugu yimaad oo bini aadam ah waana loogu talagalay magaalo inay magaalo noqoto markii la rabo waa inay bini aadam ay sameeyaan isdhexgal bulsho isdhexgal bulsho oo fiican ayaa afafaalihiisa muuqda laakiin weli guushii lagu naaloolahay bilowa laakiin weli ma dhammaan khawaarijta markii dhinacaan iska marino qabiil dhimma leh hadday idilaan xitaa waxa hadda sii gooni oo weyn malahan hadafka aan leeyahay laakiin waa in khawaarij banaanka aan iska marsiino markaan iska marsiino kabacdi qorigeyga waa iska dhigi karaa qof kale hadday idisho xitaa waa iska caadi sida aniga aan aaminsanahay shaqsiyadeyda laakiin qof kale eto ma isku lamaani karo waan gartay marka maxaad fariina oo aad u diraysaa kooxdii khawaarijta ahayd ee gobolkoodu hadda u dhacay wallaahi waa su'aal muhiim ah su'aashaad weydiisay aniga khawaarijta waxaan u dirayaa haddii ay talo iyo tusaale ay qaadanayaan eelashii dadka ka gudeen daday laayeen qarxiyeen luka gooyeen lugooyo kastay sameykana way sameeyeen wax faa'iida inaysan lahaynna way arkeen aniga kuwa ku jira waxaan leeyahay intay goor goor tahay inay isa soo dhiibaan ciidamada qarinka khaasatan inay isku soo dhiibaan ee qalabka sido ee soomaaliya ee loogu talagalay anaga laakiin dad iska xoogsanaano hadda qalab inaan qaadanno sharci darayn ugu tahay laakiin sharci darradii aniga aynagu ahayd mid kasii daran khawaarijtaa sameysa khawaarijta waxaan dheelahay mar walba waxaan ku soo celcelinayaa intay goor goor tahay mar towxiidka aan laga aqbalaynaa jirto asoo ah shahaadanaa maran dilaha jirto oonan dhaafayn aniga inay soo baxaan ay u yimaadeen dadkan ay dunuubta ka galeen si macnaha loo dhaqan celiyo ee ciidamada qaranku meesha ugu habboon ay u geeyaan ay ugu celshaan waa gartay marka ugu dambeyn waxaa jira dad adigoo kala oo dhibaatooyin fara badan kala kulmay argagixisada kuwa halganka ku jiraya sidaadoo kale maxaa fariin u diraysaa waxaan u dirayaa inaysan horta mar walba ayna ka caajisin mar walba cadowgu fursad ayay helayaan oon caajisno mar walba oon waxaanu noo maqalmaan aan dhahno mar walba fursaday helaan waxa barnaamijyadaas iyo waxaa dhan ka shaqeeyaan waa ayaga waad garan kartaa adiga naftirkaada wax badan ayaad ka fahmi kartaa iyo fafaalaha kuu muuqdo waxaan ka yaabay meel walba ee laga bixiya nimankaas roob ayaa ilaahay raxmadda ilaahay ku di'iya inta badan meeshay joogaanna waa kulayl waa dhibaato waa baahi laakiin dhulkii laga baxshaa saasuu noqonayaa dhulkaad kala baxdeen inaad difaacataan ayaan leeyahay aniga mar walba meel walba ay soomaaliya ka tahay meeshii laga qabtay khawaarijta in aan difaacanno oo qaranka keligiis haddaan garab qaban haddaan garabka laga qaban qaranka keligii isku filnaan ma gaari karo qaranka waa in dhinaciisa laga saacido qarankuna asaguna wax weyn uu noo qabta anaga asagaa intaa oo tabar ah na siinaya mar walba waxaa cadowga kala hortegayna ayagaa bixina qaralaasi saraakiisha iyo ciidamada qalabka sido iyo in allaale intii gacanka geysatay sida madaxweynaha xildhibaanada dhammaan maamul goboleed ha noqdaano ha noqdaano dowladda federaalka cid walba oo halgankan si allaale sidii looga qayb qaadanaya ay uga qayb qaadanaysay iyo intay la eg tahay maad wax ka gaarto waxaana la rabaa cid walba inay meeshii kasii laba jibaarto si macnaha hamigeennuna oo usii bato wanaageennuna usii bato oonan la kala tegin oon macnaha nacasnima ayna dhicin dambe intaasaan ayagana ku dardaarmina waa tahay dhegeystayaal daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka jiidda hore ayaa soo gaarnay markaana kusoo dhawaada qaar ka mid a bulshada soomaaliyeed oo ka fikir dhiibanaya sida ay u arkaan xasilinta caasimadda iyo go-aanka dowladda soomaaliya ka qaadatay si ammaanka loo sugo waa kuwaana qaar ka mid dadkaas madaxweynaha dalka soomaaliya
مدن حسن شيخ محمود iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida runaanta hadda aragtideeda ka dhiibto in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee wayahan aad ba markaa lagu faraxsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliya ee la dhigay gaar ahaan ciidanka Police Military lira runtii magaalada Muqdisho waxay noqotay haddartan amni aad iyo aad u fiican sidoo kale waxa in noqotay meel isku halay karo markaad eegtid goobihi yani awl ciyaar weerada iyo sidoo kale tuugada dhaca anigaan la hadlaya waxaan ka mid ah dadkii ay saameynta u geysteen ciyaar weerada laakiin aad baan hadda u faraxsanahay sida amniga magaalada Muqdisho ee markaa ay hadda amnigeedu soo hagaagtay madaxweynahaana aad baan ugu mahadcelinaynaa qaabka qurux badan ee uu maareeyay dhammaantiin guuleysta urbaahinta qaranka magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Xuseen waa barnaamijka ayaan dhegeystaan akhristay postiga lasoo dhigay Somali National TV aragtideedan ka dhiibto ciidamada lagu qeybiyey magaalada la dhigay checkpointa magaalada rumaantii wax badan laga faa'iido amniga beryahan dadku taleefanada gacanta isaga wataan magaalooyinka ama xaafadii laga saaxo jiray xilli hore waa dadku waa la caliyay ilaa iyo lix saac la gaaraa 12 habeenimo gaar ahaan hadda waxaan kala soo hadlay meel yar jamhuuriya dhulkaas biyaan sayf waaye wax dhibaata kama jiraan guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii jiidda hore ood kala socoteen SNTV Daljir ee magaalada Muqdisho inta aanu barnaamijkan mid lamid ah dib u kulmi doono waxaanu ku dhaafayaa siyaasiyo nabadgelyo.